هيدا متدا ايرو كم اذا هيدا خيري جا يا كولن لغو عاون يدك دباتي سنة بارها وحيكو قباتي مجالا ذا لندن وريا هيجا لندن ايا فافا انت وركاسي نوغا صدري كولن كانوا هامل لوغو ديار جروي سيدي بشا بركي سنة رمضان فود نوغوسو هي صلو عابين لها دتك تاكتا درنا عابنا دوبا هن ايا لغو قبتي حالي مجالا ذا لندن فدغانا يا صدي ارسي هيدا متدا ايد oo kamid ah hay'adaha taakulaya dadka kaalmada u baahan ee ku dhaqan dalalka Afrika iyo Aasiya mas'uuliyiinta xafladda ka hadashay ayaa sheegay in hay'addu ay wax ka qabato in ka badan 20 dal oo caalamka kamid ah iyagoo tilmaamay in dalalka qaar kood ay gaarsiisay deeqo kala duwan waxayna tilmaamay in dalalkaasi ay kamid tahay Soomaaliya dadkii goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay muqaalo muujinayay wax qabadka iyo sidii dadka muslimiinta looga baahan yahay inay u caawiyaan dadka walaalahooda ee taakuleynta u baahan waxana loogu baaqay dadka muslimiinta ee khayrka iyo wanaaga jecel inay ka qayb qaataan oo isdiiwaan geliyaan si loo gaarsiiyo deeqa ay bixiyaan dadka taakuleynta u baahan ee ku dhaqan dadka muslimiinta ee dhibaatoodu ay ka taagan tahay waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda oo goobtaasi ka hadlay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Muntada Aid is an international development charity. Alhamdulillah, we have been working more than 20 countries around the world. At the time when we are going to celebrate the Ramadan and welcoming our month of Ramadan, we know that this moment of time, there are millions of people are suffering in Africa, in Asia, especially in African region due to the famine. We know millions of people are now starving. And they are struggling to safeguard their life, you know. And as I mentioned in my presentation, more than 63 million people are homeless because of the war and because of the man-made conflict here. As a charitable organization, especially as a Muslim charity, you have responsibility to help those brothers and sisters, you know. This is why this year, in the month of Ramadan, as we know, this month of Ramadan is a month of compassion, month of charity, month of love. And we want to utilize this month to help our brothers and sisters who are crying for help. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Matu aq soo khayb galnay xafladan ee leedahay Muntada Aid. Muntada Aid waxa way charity ama dadka caawiyo dhibaatooyinka ku dhibaataysan magaalada sida wadamada aad u dhibaataysan Bangladesh, Sudan iyo Yemen iyo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha Soomaalida fiirsanaya inay caawiyaan Muntada Aid ay ka caawiyaan mashruucooyinka kala duwan ay ku caawinayaan dadka dhibaataysan sida dadka hadirtaan dhibaatada weyn gaartay oo abaarta iyo bilaanta kasoo qaxisay guryahoodii iyo magaaladoodii aniga si fiican aan u aqaanaa hay'addan Muntada Aid organization kooda projectyasha ay sameeyaan midka aad aan u jeclahay inaan ka qayb galo waxa waa project loo Little Hearts ay ka caawiyaan ilmaha yariska oo ku dhasha wadnaha cuduro kala duwan ku dhasha waxaana ka codsanaa Soomaaliweyn dadka fiirsanaya channelkan in ay la shaqeeyaan Muntada Aid ama ay isku dayaan inay tabaruucad ama sadaqadooda ama sakadooda ay soo siiyaan si ay u caawiyaan dadkaas dhibaataysan jazakumullahu khair maanta meeshan waxa la isugu imaaday barnaamijkan la yiraahdo launch Ramadan launch ujeedadeedana waxa waaye in Ramadan lagu soo dhaweeyo oo laga fakaro sidii ummada oo dhibaataysan oo muslimiinta ah si lagu badbaadin lahaa title-ka barnaamijka waxa waa stand with them waxa waa macnaheedu waxa la dhigmata hal garab istaago garab istaaga dadka oo u baahan in la caawiyo meel walba ay joogaan ama ha joogan Soomaali ha joogan ama ha joogan Bangladesh ha joogan ama Sudan ha joogan ummada muslimiinta waa ogtihiin meel walba ay joogan waa rafaadsan yihiin marka Muntada Aid sadonkiisana ay soo jirtay waxa ay ka shaqeynaysay ama ha noqoto biyaha ama ha noqoto caafimaadka ama ha noqoto waxbarashada sadon dowladoodan ka shaqeysa marka maanta ula jeedada waxa waa dadka in lagu baraarujiyo hayasan hilmaamin walaalahan meel walba ay joogaan Ramadaankan oo u baahan caawinaad u baahan xafladan oo ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta hay'adda Muntada Aid ayaa gabagabadii loogu baaqay dadka wanaaga jecel inay ka qayb qaataan kalmada dadka
muslimiinta ay u baahan ee ku sugan dalalka ay dhibaatooyinka ka taagan yihiin loona baahan yahay in la sii laba jabaaro sadaqada iyo khayraadka la bixinayo maadaama ay foodan ugu soo heeso bisha barakeysan ee Ramadaan dad badan oo muslimiin ahna ay dhibaatooyin badan ay u qabaan sidii gargaar bini aadamnimo ay u heli lahaayeen